Deus é o Shabbat, ligado. فردوسة هي سعيدة وحكوكو ليستي فردوسة اسمان عقال هل كان يقول دورتي إن شاء الله وحن بلن قاضي إن كسب حوش قدر قرن إيوه مدة ديجان دور الشذبة إن أنت سأين لي هاي أدو ما تنتهين إن كرسي كان مدة هل سنة يبرع أيان وترتمي ترتن دير وأدو دير بدن أيان صوغ علي إلهي أيان يقول قولي bulshada iska leh kursiga ayaana codkooda igu aaminay intaas ayaan leeyahay tartan dheer baan soo galnay ilaahayna way igu guuleeyay alxamdulillaah ergada ku xodanaysay 900 900 adey ku xireeyay taama la oran kara waxa jiray tartan furan oo daa furan jiray tartan furan oo daa furan buu ahaa runtii waan la daawanayay si live-na waa loo daawanayay kurjoogtada iyo gudeeda ka soo qayb galayna waa daawanayeen si live ay u daawanayeen tartan furan buu ahaa waa u mahadcelinayaa ergada dhamaantood wasiirada ee soo baxay oo loo saadaalinayay waliba inta dhimanayay soo baxaan baad ka mid tahay miyaan la oran karin madaxweynaha waa musharaxsan taa kama jawaabi karo anigu madaxweynaha ayaa laga rabaa inuu ka jawaabo si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta